kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada barnaamijkeenii haddaba galka ciyaaraha oo inta badan ku soo qaadana macluumaadka naga qarsoonay ku aadan ciyaartooyda macalimiintii kooxaha balse barnaamijkeena intiisa badan waxaan kaga hadli doonaa UEFA Champions League kulamadii la ciyaaray kooxihii soo baxeen rikooradii laga diiwaangeliyey iyo sidoo kaleeta kulamada caawa lagu ballansan yahay marka koowaad aan ku bilaabno group E kulamadii xalal dheeray kooxda Salzburg waxay la ciyaareen Liverpool dabcan waxaa looga badiyey naadiga Austrianka 2-0 Naby Keita Maxamed Salah ayaa Liverpool guusha siiyay qaybtii labaad ee ciyaar ku dhashay 90 albirqsi gudaheed ayaa kooxda Salzburg lagu reebay Liverpool waxay ku soo baxeen kaalinta koowaad group E ayagoo dabcan wareegii lixaad oo iska xadariyay halka kooxda Salzburgna tartanka UEFA Europa League wareegii 32 ee kala bilaaban doonaan Liverpool oo difaacaneysa UEFA Champions League waxay xaadir ku ahaan doontaa Isniinta markii la sameyn doono isku aadka wareegii 16 taariikhda markii ay tahay dabcan 16 December hadii aan fiirno isla gruubkan kooxda Napoli ayaa soo baxeen kadib markii dabcan 4 gool ay kaga badiyeen naadiga Genga ciyaartan waxa ciwaanada qaatay Andreas Milik oo hat-trick ama saddex dhalshay Salim Andreas Martinez shabaqa ayuu gaaray laakiin ciyaartan kadib waxay Napoli si rasmi ah ugu dhawaaqeen macallinkoodii Carlo Ancelotti shaqada inay ka raacdeen waana go'aan hore u qaatay gudoomiyaha kooxda Aurelio Del Rontis sidaas darteed waxaa la rajeynayaa Gennaro Gattuso shaqada inuu la wareegi doono laakiin Ancelotti albaabka ayaa laga saaray inkastoo dabcan kooxda Napoli uu ka caawiyay wareegga 16-aad inay u soo baxaan group F hadii aan diirada saarna si la yaab leh oo naxdin ku dhahan waxa competition-ka Yurub isaga hartay kooxda Inter Milan kadib markii guuldaray 2-0 ay kala kulmeen FC Barcelona Carlos Perez oo gaanku u dhigay Barcelona waxa kan sare ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku laakiin Ansu Fati oo badal ku soo galay ayaa kooxda Inter Milan wadnaha jaray daqadii 18-aad markii uu guusha siiyay kooxda Barcelona Inter Milan Antoni Conte waxay kaga dhigan tahay tartanka UEFA Europa League inay aadi doonaan oo wareegii 32-aad ay kala bilaaban doonaan sidaas darteed waxa daba socon doonta Antoni Conte inta mar walba loo hayo ku aadan macallinka inuusan ahayn tababare ku wanaagsan UEFA Champions League sababtoo hore kooxda Juventus waqti uu kula soo qaatay meel wanaagsan competition-ka uu gaarsiin waayay Inter Milan xilli ciyaareedkiisii koowaadna waxa dhacday iyadoo hami weyn laga qabay inay gruubkan ka soo bixi karaan gabi ahaanba competition-ka Yurub inay isaga haraan sidoo kale markii aan fiirno isla gruubkan kooxda Borussia Dortmund ka faa'iidaystay niyajabkii ku dhacay kooxda Inter Milan Dortmund waxay 2-0 kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Slavia Praha ciyaar dabcan Dortmund si dhib badan ay ku badiyeen Jadon Sancho iyo Julian Brandt ayaa kooxda Dortmund guusha siiyeen waliba Julian Weigl ayaa Dortmund casaan ka qaatay qaybii dambe ee ciyaarta Dortmund hadii uusan guusha ugu jirin lahayn goolahay Roman Burki gabi ahaanba kooxda competition-ka Yurub way isaga hara lahayn goolayaan Swiss-kana badbaadooyinkii heerka sare uu sameeyay ayaa sabab u ah Dortmund dabcan ay u soo baxaan wareegga 16-aad ee UEFA Champions League oo Isniinta la qoray tuuri doona daawadayaasha qiimaha badan group G hadii aan fiirino kooxda Olympic Lyon ayaa si rasmi ah u soo baxay kadib markii barbardhac 2-2 ay la galeen naadiga RB Leipzig isla Olympic Lyon ayagoo garoonkooda jooga qaybta hore ciyaarta 2 gool ibar lagu marsiiyay Emil Forsberg iyo Timo Werner ayaa goolasha u dhaliyay kooxda lagu magacaabo RB Leipzig oo kaalinta koowaad gruubkan kaga soo baxeen halka Olympic Lyon ay soo laabasho adag sameeyeen ciyaartan waliba kulankan 8 daqiiqo ka harsan kooxda Lyon waxaa barbardhacay Memphis Depay Lyon kaalinta labaad ee gruub kaga soo baxeen laakiin naxdintii ugu weynayd waxay ku dhacday kooxda Zenit Petersburg sababtoo ah ka hor intaan gruubkan la baasanin Zenit Petersburg waxay ku jireen kaalinta labaad laakiin natiijooyinka gruubka markay soo ilaadeen kooxda Russianka gurigooda iska aadeen sababtoo ah Benfica 3 gool ee ka badisay taasi waxay ka dhigantay marka Benfica ayaa dabcan ku soo baxday kaalin 3-aad oo UEFA Europa League aadi doonto halka kooxda Zenit Petersburg oo labaad ku jirto isla wareegga 16-aad u soo bixi doonaan gabi ahaanba competition-ka Yurub way isaga hareen Champions League-na ma ciyaari doonaan UEFA Europa League-na ma ciyaari doonaan marka kooxda Zenit Petersburg waxaa ku dhacday nasiib daradii ugu xumeeda ku dhacday competition-ka Yurub wadayaasha qiimaha badan bal markaan aan fiirno group H dabcan kulamadii la dheelay kooxda Chelsea iyo sidoo kale Valencia ayaa si rasmi ah u soo baxeen naadiga Blues ayagoo garoonkooda joogaan waxay 2-1 kaga badiyeen kooxda Lille ciyaar dabcan Tammy Abraham iyo Cesar Azpilicueta ee shabaqa gaareen qaybta hore ciyaarta Chelsea-na dabcan 2-1 ayay ku badiyeen inkastoo dabcan qaybihi dambe ciyaarta shabaqa uu gaaray Luke Remy ciyaaryahankii hore ee Chelsea laakiin Blues ugu dambeyntii way soo baxeen kaalinta labaad ayna kaga soo baxeen UEFA Champions League Group H ay ku jireen balse la yaabkii ugu weynaa wuxuu ku dhacay kooxda Ajax oo xilli ciyaareedka hore Champions League wadaran caadi ah ka dhigeen sidoo kalena soo gaareen nus dhamaadka ama semi-finalaha balse markan group stage-ka ay ku hareen waxayna guuldarro 1 gool ibar kala kulmeen kooxda Valencia ciyaartan waxaa go'aamiyay ciyaaryahan Rodrigo gool u dhashay daqadii 24-aad ka hor intaan la baasan kulamada group H Ajax waxay ku jireen kaalinta koowaad waxay lahayn 10 dhibcood laakiin guuldarada ku dhacday awgeed waxay ka dhigantay kooxda Ajax inay dabcan ku dhameysteen kaalinta 3-aad ayadoo Valencia iyo Chelsea min 11 dhibcood yeesheen kaalinta koowaad waxaa ku soo baxeen Valencia halka Blues ay 2-aad ku soo baxeen Ajax waxay aadi doonaan tartanka UEFA Europa League oo ay kala qabsan doonaan wareegii 32-aad sidaa darteed waan ka xunnahay kooxdii Ajax ee xilli ciyaareedka hore Champions League wadaraha ka dhigeen markaan xilli hore ayay competition-ka Europe kaba hooda ka qaatay wadayaasha qiimaha badan bal markaan idan la wadaagno iskooradii xal laga diiwaangeliyey UEFA Champions League ciwaanada waxaa qaatay wiilka Barcelona Ansu Fati oo dabcan taariikhda noqday ciyaaryahankii ugu dhalintay UEFA Champions League gool ka dhaliyo wiilkan kulankii Inter Milan badal ayuu ku soo galay wax yar ayuu garoon ku jiray markuu rekordkan taariikhiga sameeyay Ansu Fati goolka uu taariikhda ku dhigay markuu dhalinayay wuxuu jiray 17 sano iyo 4 maalmood ciyaartii Inter Milan 2-1 looga badiyay wuxuuna rekord kale wareegay ninka lagu magacaabo Peter Ovario Cuellar oo dabcan isagoo u ciyaaray kooxda Olympiacos gool dhaliyay sanadii 1900
sagaashan todobaadii kulan kooxdiisa shan iyo hal ee kaga badsnaaday Rosenberg. Peter Ovori Kuwaya markuu rikoorkan dhigay wuxuu jiray 17 sano 193 maalmood. Ciyaaryahanka saddexaad ee u dhalantay UEFA Champions League gool dhaliyay waa ninka lagu magacaabo Mati Kovacic, asigoo dabcan 17 sano 216 maalmood jiray ayuu Dinamo Zagreb gool u dhaliyay kulan 7 gool iyo 1 gool darro ee kala kulmay kooxda Olympic Lyon sanadii 2011. Ciyaaryahanka afraad ee u dhalantay UEFA Champions League gool ka dhaliyay waa Cesc Fabregas, dabcan asigoo 17 sano 218 maalmood jiray ayuu gool u dhaliyay kooxda Arsenal kulan ee 5 gool iyo 1 kaga badiyay kooxda Rosenberg sanadii 2004. Liiskan sidoo kale waxaa soo galay Bojan Krik, ciyaaryahankii hore ee Barcelona oo dabcan asigoo 17 sano 218 maalmood jiray gool ka dhaliyay kooxda Schalke 04 kulan Barcelona 1 gool iyo 1 ku badiyay sanadii 2008. Liiskan waxaa soo galay Martin Klein oo dabcan asigoo jiray 17 sano 241 maalmood gool u dhaliyay kooxda Spartak Praha ciyaar 2 iyo 1 gool darro ee kala kulmay Panathinaikos sanadii 2002. Sidoo kale liiskan waxaa ku jiray Bilal Embolo, ciyaaryahankan wuxuu jiray 17 sano 263 maalmood markii uu gool u dhaliyay kooxda FC Basel ciyaaray 4 gool iyo 1 kaga badiyay naadiga Ludogorets oo ay dabcan ka hortageen sanadii 2014. Sidoo kale liiskan waxaa ku jiray Aaron Ramsey oo dabcan asigoo jiray 17 sano 300 maalmood u dhaliyay kooxda Arsenal kulan ee 5-2 kaga badiyay kooxda Fenerbahce sanadii 2008. Sidoo kale liiskan waxaa ku jiray Karim Benzema oo asigoo jiray 17 sano 322 maalmood gool u dhaliyay kooxda Olympic Lyon ciyaar ee 2-1 kaga badiyay naadiga Rosenberg sanadii 2005. Ugu dambeyntii liiskan waxaa soo galay Alex Oxlade-Chamberlain oo dabcan asigoo jiray 18 sano 44 maalmood gool u dhaliyay kooxda Arsenal kulan ee 2-1 kaga badiyay naadiga Olympiacos. Waa dabcan ciyaartoyda ugu dhalantay taariikh ahaan UEFA Champions League gool ka dhaliyay. Rikoorkan waxaa la wareegay Ansu Fati oo dabcan muddo 22 sano kadib kala wareegay Peter Ovori Kuwaya oo hore ugu ciyaar jiray kooxda Olympiacos. Wadaasha qiimaha badan waa qasab inaan macluumaadkan ka siinay UEFA Champions League ciyaartoyda ugu dhalantay taariikh ahaan competition-kan kasoo muuqdeen. Haddii aan la wadaagno xiddigaha ugu dhalantay taariikh ahaan competition-kan Europe gool ka dhaliyay ciyaaryahanka ugu dhalantay UEFA Champions League kasoo muuqda taariikh ahaan waa halyeygii hore xulka Nigeria Celestine Babayaro oo dabcan asigoo jira 16 sano iyo 87 maalmood ciyaar kulankiisii koowaad UEFA Champions League kulan kooxda Steaua Bucharest ee barbardhac xaalii hal la galay naadiga Anderlecht, wuxuuna markaas ka tirsanaa Nigeriankan Anderlecht. Koorkaana Babayaro wuxuu sameeyay 23 November sanadii 1994. 25 sano ayuu rikoorkan heystaa Babayaro oo dabcan uu yahay taariikhda ciyaaryahanka ugu dhalantay UEFA Champions League kasoo muuqda. Kaalinta labaad waxaa ku jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Ryan Cherki oo uu ciyaaray kooxda Olympic Lyon xilli ciyaareedkan ayuu dabcan rikoorkan sameeyay, wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahanka labaad ugu dhalantay UEFA Champions League kasoo muuqda, wuxuuna ciyaaray asigoo jira 16 sano iyo 102 maalmood kulankii sanad Pittsburgh 2 gool iyo 1 ay kaga badiyeen kooxda Olympic Lyon 27 November 2019 oo sanadkan ayuu rikoorkaas sameeyay. Saddexaad waxaa ku jira ciyaaryahanka Croatian-ka ee lagu magacaabo Aran Helovic, kaasi oo dabcan 16 sano 128 maalmood asigoo jira u ciyaaray kooxda Dinamo Zagreb kulan ee 2 gool iyo 1 gool darro kala kulmay Paris Saint-Germain 24 October 2012. Kaalinta afraad waxaa ku jira Yuri Tielemans oo haatan u ciyaara kooxda Leicester City, laakiin rikoorkan wuxuu sameeyay asigoo jira 16 sano 148 maalmood. Yuri Tielemans wuxuu ka tirsanaa kooxda Anderlecht oo 3 gool iyo 1 gool darro kala kulantay Olympiacos 2 October 2013. Kaalinta shanaad waxaa ku jira ciyaartoyda ugu da'da yar ee UEFA Champions League kasoo muuqday, ciyaaryahanka lagu magacaabo Jaris Mavrias oo dabcan asigoo jira 16 sano 242 maalmood u ciyaaray kooxda lagu magacaabo Panathinaikos ciyaar ee barbardhac Everton la galay kooxda Rubin Kazan 20 October 2012. Wadayaasha qiimaha badan, sidoo kale iskoorada Champions League laga diiwaangeliyay waxaa qayb ka noqday ninka lagu magacaabo Andrus Milik, ciyaaryahankan u dheelay kooxda Napoli iyo xulka Poland, wuxuu noqday xilli ciyaareedkan ciyaaryahankii 8-aad ee UEFA Champions League hat-trick ka dhalisha heerka group stage-ka. Waxaa muuqatay xilli ciyaareedkan inuu isugu faanay 3 leyda ama hat-trick Champions League laga dhaliyo haddii 8 ciyaaryahan oo kala duwan heerka group stage-ka oo kaliya ay shabaq gaaraan oo hat-trick dhalisha. Sidoo kale taariikh ahaan Andrus Milik hat-trick uu dhaliyay ama 3 leyda dhalisha waxay ka dhigantay UEFA Champions League in laga dhalisha 127 hat-trick. Ee markii magaca UEFA Champions League competition-kan loo bixiyay xilli ciyaareedkii 1993 ilaa iminka 127 hat-trick oo kala duwan ee laga dhalshay. Markii aan filinay ciyaartoyda hat-trick ugu badan dhaliyay UEFA Champions League waa dabcan Lionel Messi, Cristiano Ronaldo oo min 8 hat-trick dhaliyay. Waxaa ku xigan 4 ciyaaryahan u soo gashay min 3 hat-trick ee dhalshaan, waxayna kala yihiin Philippe Inzaghi, Mario Gomez, Luis Adriano iyo Robert Lewandowski. Sidoo kale Andrus Milik wuxuu noqday dabcan muddo 19 sano kadib ciyaarahan u dhilay koox Serie A Talyaaniga ciyaarta, kaasi oo dabcan qaybta hore ee UEFA Champions League hat-trick dhaliyo. Waxaana ugu dambeeyay Simone Inzaghi oo dabcan asagoo Lazio u ciyaaray hat-trick dhalisha qaybta hore ee Champions League taariikhda markeed Maarso sanadii 2000. Waxaana kasoo wareegay dabcan 19 sano Simone Inzaghi, haatan waa tababare Lazio hogaamiya. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirino kulamada caawa la dhali doono UEFA Champions League, kooxaha soo baxeen kuwa caawa soo bixi doona ayadoo si rasmi caawa loo soo gabagabeyn doono kulamada heerka gruubyada ama group stage-ka loo yaqaan. Waxaana caawa la ciyaari doonaa group A ilaa ED. Group A markaan fiirino Paris Saint-Germain 3 dhibcood leh waxay soo dhaweyn doonaan Galatasaray 2 dhibcood leh, Club Brugge 3 dhibcood leh waxay soo dhaweyn doonaan Real Madrid 8
dhibcood leh badan kulan isku waqti ayaa soo gali doona 11 habeenimo xilliga geeska Afrika. Gruubka muhiimad badan ma laha sababtoo ah Paris Saint-Germain iyo Real Madrid way soo baxeen, Paris kaalinta koowaad ay ku soo baxeen, Real Madridna kaalinta labaad ay ku soo baxeen. Gruub B markii aan fiirno kooxda FC Bayern Munich oo 15 dhibcood leh waxay soo dhaweyn doonaan Spurs oo 10 dhibcood leh, Olympiacos oo 1 dhibic leh waxay soo dhaweyn doonaa kooxda Crvena Zvezda oo 3 dhibcood leh. Gruubkan asagana waa lagu kala baxay, natiijo kasta ka soo baxda waxba kama bedeli doonta Bayern Munich kaalinta koowaad gruub kaga soo baxeen, Tottenham Hotspurna kaalinta labaad ay ku soo baxeen. Kulamadan caaw isku waqti ah la ciyaar doona 11 habeenimo xilliga geeska Afrika. Gruub C markii aan fiirino kooxda Dinamo Zagreb oo dabcan 5 dhibcood leh waxay soo dhaweyn doonaa Man City oo 11 dhibcood leh, Shakhtar Donetsk oo 6 dhibcood leh waxay la ciyaar doonaa Atlanta oo 4 dhibcood leh. Kulamadan isku waqti ay soo gali doonaan oo waxaa la ciyaar doonaa 8:15 daqiiqo xilliga geeska Afrika ama 9:15 daqiiqo dhiman xilliga fiidka caaw ayaa la ciyaar doonaa. Hadaba gruubkan ayaa soo baxay, kooxda Man City mar hore soo baxeen kaalinta koowaad ku soo baxeen, Shakhtar Donetsk sidee ku soo baxaan, Shakhtar waxay ku soo baxaan hadii ay ka badiyaan kooxda Atlanta toosa u soo bixi doonaan, sidoo kalena waxay ku soo baxaan hadii caawa kooxda Dinamo Zagreb ay Man City ka badin waayaan. Dinamo Zagreb sidee ku soo baxaan, Dinamo Zagreb waxay ku soo baxaan dabcan inay caawa Man City ka badiyaan, sidoo kale kooxda Shakhtar Donetskna ay ka badin waayaan naadiga Atlanta, markaas Dinamo Zagreb soo bixi doonto. Atlanta sidee ku soo baxaan, Atlanta waxay ku soo baxaan inay garaacaan kooxda Shakhtar Donetsk, sidoo kalena kooxda Dinamo Zagreb aysan guul ka helin naadiga Man City waxay ka dhignaan doontaa marka Atlanta oo gruubka ugu hooseeyso in caawa ay soo bixi doonaan si layaab leh, maadaama Dinamo Zagreb ay 5 dhibcood leeyihiin, Shakhtar 6 dhibcood leeyihiin, Atlantana 4 dhibcood leeyihiin, saddexdan kooxood buu haystaan fursad ay wareega 16-aad ugu soo bixi karaan. Gruub D markii aan fiirino kooxda Bayer Leverkusen oo 6 dhibcood leh waxay soo dhaweyn doonaan Juventus oo 13 dhibcood leh, Atletico Madrid oo 7 dhibcood leh waxay la ciyaar doonaan Lokomotiv Moscow oo 3 dhibcood leh. Gruubkan kulamada isku waqti ah la ciyaar doonaa 11 habeenimo xilliga geeska Afrika. Juventus mar hore soo baxeen, waliba kaalinta koowaad ee gruubka kaga soo baxeen. Atletico Madrid sidee ku soo baxaan, Atletico Madrid waxay ku soo baxaan inay dabcan ka badiyaan kooxda Lokomotiv Moscow ama sidoo kale waxay ku soo baxaan hadii kooxda Bayer Leverkusen ay ku guuldareysato Juventus inay ka badin waayaan. Sidoo kale kooxda Jarmalka Leverkusen sidee ku soo baxaan, waxay ku soo baxaan inay ka badiyaan Juventus, sidoo kale tan kooxda Atletico Madrid aysan ka badin Lokomotiv Moscow oo barbardhac la geliyo ama laga badiyo kooxda Atletico Madrid, halka Lokomotiv Moscow mar hore iska hareen oo kor iyo hoos hadii caawa guuleystaan xataa kaalinta afraad ee joogi doona. Daawadaasha qiimaha badan barnaamijkan ee dabagalka ciyaaraha oo aan guud ahaan kaga hadalnay competitionka UEFA Champions League, intaas ayaan ku soo idleynana. Hadii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe, share, like iyo comment ka marno. Salaamu alaykum wa rahmatullah.